maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun dil toogashada waxa ay ku filisay ninkii dilay Allaah u naxariistay taliyihii nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo sanadkii 2016 lagu dilay hoyga oo ka deganaa taliska nabad sugidda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Goobta dilka toogashada ay ka dhacaysa ayaa waxaa ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya. waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku dhiigle XW Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud 24 jir ah ina Bintow Xaamud ku dhashay Shabeellaha Dhexe ka tirsanaa ciidanka nabadsugidda gobolka qaybta guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in uu si bareer ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed oo ahaa taliyihii nabadsugidda gobolka Shabeellaha Dhexe taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 6-aad 2016. Dilkaas oo ka dhacay degmada Jowhar waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed 12-kii bishii 6-aad 2016. waxaa racfaan ka qaatay xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida xukunsanaha taariikhdu markay ahayd 7-kii bishii 8-aad 2016. waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida mar kale u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo heystay gacan ku dhiigle XW Nisa Yuusuf Xuseen Maxamuud, waxayna ku xukuntay dil toogasho ah kadib markii ay ku caddaatay in uu si bareer ah oo ula kac ah u toogtay marxuum Cabdiweli Ibraahim Maxamed maanta oo ay taariikhdu tahay 25-ka bisha 5-aad 2017. waxaa lagu fuliyey xukunsanaha xukunkii dilka ahaa. Wabillaahi towfiiq.